xillih magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya uu shir uga socdo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa jirta in ay soo baxayaan warar tilmaamaya in madaxda maamul goboleedyada qaar ay doonayaan inay muddo kordhin ku samaystaan muddo xileedkooda. Dhowaan ayay ahayd markii maamulada koonfur galbeed iyo jubbaland ay muddo xileed ku darsadeen muddo hal sano ah muddo xileedkoodii hore. Madaxda maamul goboleedyada ee hadda u sii gogol xaaranaya inay muddo xileed samaystaan waxaa ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa isku diyaarinaya inuu muddo xileedkiisa ku darsado hal sano oo dheeraad ah, isagoo fulinaya qorshahaas ayuu waxa uu adeegsanayaa baarlamaanka maamulka Galmudugga. Xildhibaanada golaha wakiilada Galmudugga ayaa dood ka yeeshay qorshaha diboogista dastuurka Galmudugga kadib soo jeedin ka timid xubnaha guddiga dastuurka dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka maamulka Galmudugga. Qorqor wuxuu doonayaa in wax ka beddel uu ku sameeyo dastuurka Galmudug islamarkaana muddo xileedka ay adaha dastuuriga ah ka dhigo shan sano si isaga iyo baarlamaanka hadda joogaba ay u helaan sanad dheeraad ah. Dhowaan guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa guddi gaar ah u xil saaray diboogista qaar ka mid ah qodobada dastuurka, waxayna soo jeediyeen in shan sano laga dhigo waqtiga ay xilka haynayaan hay-adaha dastuuriga ah ee maamulka Galmudugga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqor wuxuu sidoo kale doonayaa inuu dhiso guddi doorasho oo Galmudugga si maalmaha doorashada uga badbaado filla Soomaaliya, isagoona durba guddoonka guddigaasi u diyaariya shakhsiyaad xafiiskiisa aada ugu dhowa. Bishii Febraayo ee sannadkii 2020 ayaa Qorqor loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudugga kadib doorasho qoorqabad ahayd oo ka dhacday dhuusamareeb, taasoo ay garwadeen ka ahaayeen filla Soomaaliya kadib markii meesha laga saaray nidaamkii madaxweyne xaafa. Dhanka kale, madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen ayaa sidan oo kale muddo xileedka hay-adda fulinta iyo sharci dejinta ka dhigay shan sano, halka dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu waqtigiisa ku darsaday muddo hal sano. Madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxa ay u xusul duubayaan sidii ay muddo kordhin ugu sameyn lahaayeen hay-adaha dastuuriga, iyadoona maamulada koonfur galbeed ee Jubbaland hore muddo kordhin u sameysteen, waxaana hadda wadada ku soo jiro maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow, welcome Carwo Kheyraad. Waxaa idin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Kheyraad. Kheyraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome Kheyraad Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaala halkaas, quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso. Kheyraad, Kheyraad baad ka heshaa. Qalanjadaada dhexgee qadi iyo koob iyo roog, wax kasta oo qol la keeno Kheyraad, Kheyraad waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska. Sharaxaada qudheeda Kheyraad, Kheyraad baa ugu sarreysa. Gabadhii qiimo sarreyso halka ay ku qanacayso Kheyraad weeye ninko qulqul oo hadda gaar Kheyraad, Kheyraad waa ballanteena. Macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka Ksoorjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran. La hawl jacayl baan dalwadayaayo.